bisinkan ku bilaabay hadalkayga baal qura mahad allaale macbuudkaan u celinayaa oo waxaan ku saliyay rasuulkeenii suubanaa sallallahu calayhi wasallam jahli waa dhalan doorsho dhaawac weeye ragaado dhabarkuu ku jaraayo oo dhakhtarka ka walaaco dhammahaan ku daweynoo naftu aad ku dhaqaaqdiyo dhabarkuu ku jaraaye waa munaasabad ku aadan qalinjibinta dafcaddii koobaad ee ka baxda maxadka Salaxudiin Al Ayyubi ee magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafadda Jigjigeer Siiba galbeedka Hotel Mansoor kuwaasoo iskugu jira laba qaybood oo kala ah qayb dhamaysay barashada shariicada Islaamka iyo qayb dhamaysay tafsiirka Quraanka Kariimka ah. أول ما نستفتح المقال بذكر حمد ربنا تعالى فالحمد لله على ما أنعم حمدا به يجلو عن القلب العمى munaasabada farxadda qalinjibinta ardaydani oo ahayd mid si heersare loo soo gemgemay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno iskugu jiray culimaaddin, siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, waalidka carruurtooda qalinjibinayso, ardayda farxadda lala wadaagayay, macallimiinta iyo maamulka maxadka Salaxudiin, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. yaa ayuhaladiina aamanuu kuwii iimaanka laga helayo ittaqullaah ilaahay ka cabsada xaqa tuqaatihi yacni cabsidiisa dhabta كعبسد إلهي ولا تموتن حرماننا إلا وأنتم مسلمون إذن كهو قانسان موياني soo bandhigidda ardayda qaybo ka mid ah wixii ay barteen kadib waxaa hadalladayba furay maamulaha maxadka Salaxudiin Al Ayyubi Sheekh Saleybaan Ciise Cabdilaahi kaasoo iftiimiyay muhiimadda jiritaanka maxadka iyo taariikh ku saabsan maxadka. ardayda hadda dhigata aad bay u fara badan tahay waa dhowr qaybo waa quraanka xifdiga waana qaybta ugu badan quraanka xifdiga marka la yiraahana waa quraanka iyo higaadiisa iyo wixii lagu fahmi lahaa qaybta kale marka waxay tahay waa qaybta daraasaadka islaamka haddii ay tahay fiqh iyo haddii ay tahay aqiido iyo haddii ay tahay naxwe iyo culumta kale mustalahi usul fiqhigi culumtaasi shariicada ee diinteena islaamka ay ku saabsan tahay in la barto maanta waxaynu u fadhinaa waa laba qaybood qaybta koobaad waxay tahay waa qaybtaasi macadka qaybta shariicada oo 3 sano iyo waxoogay soo waday ilaahna tabaaraka wa taala u suurta galiyay habliyayna ma iskugu jira laga yaabo waalid iyo waladkiisa inay ku wada jiraan wana ilaahay mahadii wana waxyaabaha in dhiiri gelinaya wana waxyaabaha inoo tilmaamayo qofku daawi yahayba inuu wax baran karo waxaanu ku sheekaynaa carabka ay weynaaday iyo umuurahaasina waa hadal aynu iska niriye wax xaqiiqo leh ma aha waxa ku jira waalid iyo waladkiisii oo labaduba maanta wada qalin jabinaya arintaasi arin bilow ma aha dumarka iyo caruurtooda inay wada qalin jabiyaan in fara badan bay soo noqnoqotay laakiin cidda laga rabo inay sidaas sameeyaan ragana qaybtoodii baa laga rabaa way yar tahay walad iyo waalid raga oo xilli wada qalin jabiya way yar tahay marka taasina inay raggu iska dul qaadaan way u baahan tahay. intaasi kadib waxa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay munaasabada kuwaasoo iskugu jiray culimaaddin, siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahan, waalida iyo sidoo kale mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. halkan maanta waxa ka muuqata arrin aad iyo aad u wanaagsan waayo awal hore xaflado fara badan ayaynu ka soo qayb gali jiray oo kala duwan laakiin tani way ka duwan tahay waxa ka muuqda dad aad moodo in loogu ballan qaaday jannadii insha Allah bismillaahi kariim waxa farxad mudan xafladuhu way badan yihiin laakiin maraatib ay ilayeen xafladuhu way kala maraatib fiican yihiin xafladan oo kale waa tii diinteena lagu sheegay ee Ilaahay kitaabka Quraanka uu inoogu sheegay tabaaraka wa taala qala Allah taala a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim la khayran fi kathirin min najwaahum إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس بالآخر الآية. waxaan oranayaa kulli maanta 3 qolo ayaa ugu mudan in meeshan lagu xuso lehna waxa weeyaan ardayda halkan ka qalin jabinaysa macallimiinta wax soo bartay iyo waalidiinta haddii lagu sii daro waxa iyaguna mudan in la xuso qoladan waqfiga u bixisay iskuul madrasada Salaxudiin
qofka muslimka ah dadka muslimiinta ah culimadii baa dee fadhida awalan marka ugu horeysa waxa weeyaan qofku inuu diinta ilaahay barto marka ugu horeysa waa inuu ilaahay diintiisa barto marka labaad waa inuu ku dhaqmo uu waxa weeyaan diintan uu qofku bartay ama wadanka laga bartay mujtamacan diintan ay barteen waa in la dhaqan geliyo waxa weeyaan la dabaqo lagu shaqeeyo weeye ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jabisay